السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون داود يالي دلهان تيمبا ميل والباد دافها الدنيا دنقد داوان السان هل كانوا يستار تي في حرون تو كله يهي مقالة دهر قيسة وحنا لسو قاري امين تياني دي سو قد بين چرني وروحان دلك قدهيسي قدهان عالم كبايد كاينو هبين نمدن عاوا وحاور كيد اللي سعوسين دوناني قو احمد داير نوح نصبك قضبضات كود داوان دون تان وحا كميده xogeyaha arimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta shaacisay inay iska casishay xilki iyo xubinnimadii ay ka haysay xisbigaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaalilandna waxa ay xarun cusub ka dhisanaysaa magaalada Baran. Guutada 39-aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland oo fadhigoodu yahay Ceelbo ayaa beeniyay inay ku biireen Puntland. dawadayaal waxaan warbixin idiin ka haynaa khilaaf weyn oo u dhexeeya hilibleyda magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama oo ka yimi sarukaca cashuur ee dowladda hoose kordhisay. Wararkan caalamka idiin ka haynana waxaa ka mid ah Qays Saciid oo ku guuleystay doorashada madaxweyne ee dalka Tunisia. Nin u dhashay dalka Australiana waxa uu ku soo qaatay jeelka 19 sannadood. Dawadayaal, intaas waa qodobada aad ku daawan doontaan warka habeenimo ee Star TV. Haatan iyo imikaneynta inaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayisiisa.